gogol dhabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah kuwaasoo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka cawsan ee sanaag ayaa ka dhacay degmada carbo ee gobolka bari. Maamulka puntland, gudoomiyaha gobolka bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha puntland iyo wasiir dowladaha wasaaradda deegaanka iyo la dagaalanka burcad badeedka ayaa si wada jira halkaas ugu hadlay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, waana la socotaan hadda wasiirka dhada idinla joogay, gudoomiyaha degmada idinla joogay, runtii shaqo fiican baa la qabtay. wixii kaleeto hadda ama amni ha noqoto ama fasilis kale ha noqotona, insha allah anagu diyaar baan idinahay hadduu alla idmo. waxaa la rabaa daafaha puntland in uu nabad ka dhacdo oo dadku nabadkooda noolaado, waayo waad ogtihiin oo dadka waxaynu nidhi waxaan u gudbinaa dimuqraadiyiin iyo doorasho iyo caaqil soo saxeex iyo soolax baynu ka gudbinaa, waxaynu isku doonay haddaan amni jirin aan beelaha la islaaxin miyay dhacayaan? horaba ma soconays, waxba ma dhacayaan, amniga ayaa lagu fadhiistaa isagaana lagu fadhiyaa. dowladda puntland oo runtii yaa awood badanna noo siiyey, dhaqaalena ku bixinaya, ilaa waadan beerka beerin, amnigiina wax walba ugu huray, iyo ciidamadii arrintaa fuliyey oo laga yaabo inuusan weligii arkinba beertu meesha waxay noqotay suumaayo konton suu inuu ilaa inta lagu heshiinayo inuu fadhiyo, welina way joogaan ciidankii oo beertii way dul joogaan. khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin, waa inu salaamayaa. mar kale waxaan ku celinayaa labadii suldaan, khayr allah siiyo, suldaan siciid, suldaan cabdisalaan iyo suldaan maxamed suldaan cartan, oo arrintaa cabdulaahi cartan oo arrintaa muxuu ahayday si xoogna lagaga shaqeeyey. gogashan ayaa qayb ka ahan waxgaradka iyo odayaashii labada dhinac ee halkaasi u dagaalku ka dhex maray. cabdicasiis haykal, raadiyaha telefishinka city, magaalada muqdisho.